salaamu allaahi calaykum tacaalaa wa barakaatuhu dhammaan daawadayaasheenna o m n meel kastoo aad joogtaanba waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada wararkeennii ugu dambeeyey ee itoobiya wark waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo ah cabdikariin xaashi iminkana warkii oo fidsan ra-iisul wasaaraha itoobiya doctor abiyi oo kulan wada tashiya la galay xisbiyada mucaaradka warar aanu ka soo xiganay wakaaladaha wararka ee ku hadla afka dowladda ayaa xaqiijiyay in ra-iisul wasaaraha itoobiya uu la kulmay 18 ka mid a xisbiyada mucaaradka si ay uga wada xaajoodaan doorashooyinka dhici doona sannada 2020. Dr. Abiy ayaa u sheegay xisbiyada mucaaradka in ay isdiiwaangeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya dalka. Tallaabada xigta ee labaad, dowladda ayaa ku tala jirta sidii ay doorashooyinka dhici doona sannada 2020 looga dhigi lahaa kuwo xor iyo xalaala. Shirka wada tashiga ururada mucaaradka oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ku wargeliyey weli in aanay tallaabo isku mida qaadanin dowladda iyo ururada mucaaradku, balse aan rajaynayno in aynu iminka bilowno. Ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey dowladda Itoobiya in ay tahay mid qadiimiya oo soo jireena marka loo eego dalalka qaaradda Afrika, balse aanay qaadan doorkii laga sugayey oo ahaa in ay saameyn ballaaran ku yeelato hoggaaminta iyo mas-uuliyadda qaaradda. Sidaasi daraaddeed waxaan idinka doonaynaa, ayuu yidhi, in aynu dalka wada dhisno. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey ururada mucaaradka oo xambaarsan aragtiyo iyo fikirro kala duwan sidii ay dhammaantood wax u wada qabsan lahaayeen iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid ka wada dhexeeya dhammaan bulshooyinka reer Itoobiya. Magaalada Adaama oo lagu qabtay shir ballaaran oo looga xaajoonayo arrimaha ammaanka, magaalada Adaama oo ku taala bartamaha dowlad deegaanka Oromiya ayaa lagu qabtay shir ballaaran oo lagu lafaguray sidii loo sugi lahaa ilaalinta ammaanka iyo wax wada qabsiga qowmiyadaha kala duwan. Shirka oo ay ka soo qayb galeen maamulka Oromiya, Soomaalida, canfarta iyo hereerida ayaa lagu lafaguray sidii loo sii xoojin lahaa dimuqraadiyadda iyo isbedelka cusub ee ay ku tallaabsatay dowladda cusubi. Waxaa si gooniya farta loogu fiiqay in layska sooci doono ururada iyo shakhsiyaadka doonaya in ay khalkhal iyo jahawareer geliyaan geeddi-socodka siyaasadda dalka, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan qowmiyadaha kala duwan ee kor ku xusan. Afhayeenka dowlad deegaanka Oromiya oo furtay shirka wadatashiga ee looga hadlayo nabadda ayaa sheegtay sannadkii ugu dambeeyey in la soo maray dagaallo, rabshado iyo qulqulatooyin kala duwan oo liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo hannaanka dowladnimo. Afhayeenka dowlad deegaanka Oromiya ayaa ku boorisay dhammaan qaybaha ka soo qayb galay shirka in ay joogteeyaan shirarka noocani oo kale ah iyo in ay ku dadaalaan sidii dhidibada loogu aasi lahaa ammaanka oo u ah furaha nolosha aadamaha. Maamulka magaalada Jinacsani oo ka hadlay dagaalada ka soconaya banka Diida Waaleed. Wararka naga soo gaaraya banka Diida Waaleed, gaar ahaan magaalada Jinacsani, gudoomiyaha degmada Jinacsani Mudane Jamaal oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa u sheegay in ay dagaallo xoogani ka dhaceen banka Diida Waaleed 26-ka bisha Noveembar 2018. Sida uu gudoomiyuhu wakaaladaha wararka ee Itoobiya ugu xaqiijiyey, waxaa jira, ayuu yidhi, weeraro iyo duulaamo istabajooga oo isa soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa oo ay soo qaadayaan maleeshiyada Soomaalidu oo ku hubaysan baabuurta qabaalada ah oo lagu soo rakibay calanka Itoobiya iyo hubka darandooriga u dhaca.
taasi oo ku tusinaysa ayuu yiri in ay jirto awood kale oo dabada ka riixaysa weeraradaasi iyo duulaamadaasi qorshaysan ee ka dhacay banka diida waaleed oo socday ku dhowaad 2 sano ayaa garaaftay 26-kii bisha Noveembar 11 qof oo ku kala dhashay tuulooyinka Uusweyne, Marar, Tiro, Sandacare iyo Makaniis. Gudoomiyaha oo la xiriiray TV-ga madaxa bannaan ee OMN ayaa u sheegay in uu geeriyooday 1 qof oo ku sugnaa isbitaalka gudihiisa, tiradaasi oo ka dhigaysa dhimashada 12 qof. Dhinaca kale, isla dagaaladaasi waxaa ku dhaawacmay 15 qof oo haatan lagu daaweynayo isbitaal ku yaala magaalada Herer. Dagaalada ka dhacaya banka diida waaleed ayaa dhaliyay barakac ballaaran oo la soo darsay labada dhinac ee ay diriirtu u dhaxayso. Gudoomiyaha degmada Jinacsani, Mudane Jamaal, oo wareysi siiyey TV-ga Oromiya, ayaa u sheegay ku dhowaad 2 sano in ay ku jireen difaac keliya balse aanay qaadin wax weerara, isaga oo farta ku fiiqay weeraradaasi in laga soo abaabulo magaalada Jigjiga. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Itoobiya oo booqasho ku tagay magaalada Jigjiga. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in danjiraha Maraykanka u fadhiya caasimadda Finfinne, Master Michael Reynor, uu booqasho ku tagay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya Itoobiya ayaa booqasho kala duwan ku maray jeelka weyn ee jeel ogaadeen iyo jaamacadda ku taalla magaalada Jigjiga. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa si diirra loogu soo dhaweeyey jaamacadda ku taalla magaalada Jigjiga, iyaga oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo aad u qiimo badan oo wax ku oola. Ayaa waxa ay kaga hadleen sida loogu baahan yahay isdhexgalka qowmiyadaha kala duwan ee ay kulmiso jaamacaddu. Madaxweynaha ayaa ardayda ku booriyey in ay ku darsadaan waxbarashadooda isdhexgalka qowmiyadaha kala duwan. Ardayda wax ka baranta jaamacadda waxaa looga fadhiyaa in ay la jaanqaadi karaan habdhaqanka qowmiyadaha kala duwan iyo sidii ay berri tusaale wanaagsan ugu noqon lahaayeen bulshadooda. Danjiraha Maraykanka u fadhiya waddanka Itoobiya, Master Michael Reynor, oo isna goobta ka hadlay, ayaa hadalkiisii ku bilaabay isbeddelka maanta ka dhacay dalka Itoobiya in uu yahay mid yididiilo iyo rajo wanaagsan u muujinaya dadyowga reer Itoobiya, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa. Danjiraha Maraykanka oo ku dheeraaday hadalka ayaa aad u ammaanay dowladda ka dhalatay dalka, wuxuuna ku dardaarmay in la joojiyo dirirta u dhaxaysa labada qowmiyadood laguna tallaabsado wada hadal iyo sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda soo noqnoqotay. Madaxweynaha Itoobiya Marwo Sahle Warqe Zowde oo la kulantay wakiilka ka socda qaramada midoobay. Wakaaladaha wararka ee Itoobiya ayaa lagu baahiyey in madaxweynaha Itoobiya Marwo Sahle Warqe Zowde ay xafiiskeeda kula kulantay wakiil ka socda qaramada midoobay. Ergey ka socda qaramada midoobay iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay. Ergeyga ka socda qaramada midoobay iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay sidii dalka looga taakulayn lahaa dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo sidii dhidibada loogu aasi lahaa dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa hore ula kulantay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon iyada oo kala xaajootay arrimo la xiriira dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, wararka laga soo gaaraya xafiiska madaxweynaha Sahle Warqe Zowde ayaa la kulantay mas-uul sare oo ka socday waddanka Nederland oo u qaabilsan wax ka qabashada isbeddelka ku dhaca cimilada adduunka. Hogaamiyeyaasha sare ee xisbiyada ODF iyo ODP oo ku dhawaaqay in ay midoobeen sida lagu baahiyey wakaaladaha wararka ee dowlad deegaanka Oromiya iyo Itoobiya ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin sidii la isugu dari lahaa labada urur ee kala ah ODP iyo ODF
oo muddo dheer u soo halgamayay xurriyadda shacab weynaha Oromia ayaa go'aan kama dambaysa ku gaaray in ay midoobaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromia Mudane Lama Magarsa ayaa warbaahinta u sheegay tani in ay tahay wixii aanu muddada dheer geedka gaaban iyo midka dheerba u fuulnay hase yeeshee maanta ayaa noo suura gashay ayuu yiri in aanu qalinka ku duugno heshiis buuxa. Heshiiska midowga labada urur waxaa qalinka ku duugay hogaamiyaha ururka ODF Atolench Olata iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromia Mudane Lama Magarsa. Heshiiska ayaa ka dhacay xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Oromia Mudane Lama Magarsa. Hogaamiyaha ururka ODF Atolench Olata ayaa shirka ka sheegay in faraqa u dhexeeya ururada siyaasadda uu yahay mid aad u kooban, isagoo ugu baaqay dhammaan ururada siyaasaddu in ay ku soo biiraan dadaalka loogu jiro sidii laysugu keeni lahaa qaybaha haray ee xisbiyada mucaaradka. Garoonka diyaaradaha ee Bole International oo isu beddelay marinka Suweyska Kanaal. Diyaaradaha isaga kala goosha dhammaan daafaha caalamka ayaa ku hakan jiray Abu Dhabi si ay ugu nastaan, balse waxaa isa soo taraya duulimaadyada diyaaradaha caalamka gaar ahaan dalalka Afrika ayaa ku soo badanaya Bole International. Arrintani ayaa soo baxday kadib markii ay xukuumadda Itoobiya ku dhawaaqday fiise bilaasha in loo samayn doono muwaadiniinta reer Afrika iyo dadyowga doonaya in ay gacan ka geystaan horumarka qaaradda Afrika. Siyaasadda Itoobiyada cusub ayaa ku guulaysatay in ay soo jiidato dhammaan duulimaadyadii soo mari jiray Abu Dhabi oo ahaa wareeg dheer, dhibaatana ku hayay rakaabka iyo miceeshadaha kala duwan ee qaaradda. Duulimaadyada diyaaradaha caalamka ee Bole International ayaa kor u kacay labadii bilood ee ugu dambeeyey oo gaaray 40%. Hawlwadeennada garoonka diyaaradaha ayaa sameeyey qorsho cusub oo socon doona ilaa iyo 2025. Hawlwadeennada ayaa ku tala jira in ay ku ballaariyaan garoonka diyaaradaha adduun dhan $345 milyan oo dollar. Sanad kasta waxaa ka soo degi jiray 7 milyan oo qof, iyada oo haatan loo qoondeeyay in ay ka soo degi doonaan 22 milyan oo qof sanadkiiba, tiradaasi oo noqon doonta 3 jibaar. Injineer Caashe Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa la kulantay Tipor Nash. Injineer Caashe Maxamed oo ah wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya ayaa kulan gaara la yeelatay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Tipor Nash ayaa doonaya socdaalkiisa ku wajahan Itoobiya in uu kala xaajoon doono arrimaha ganacsiga iyo ammaanka gobolka, isaga oo booqasho ku tegi doona dalalka Djibouti, Eritrea iyo Kenya. Tibor Nash ayaa ku tala jira in uu Jamhuuriyadda Djibouti kula kulmo hawlwadeennada ururka IGAD ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kadibna uu dib ugu soo laaban doono caasimadda Finfinne si uu uga qayb qaato shirka dalalka qaaradda Afrika ee ka dhici doona caasimadda Finfinne horaanta bisha Diseembar ee inagu soo aadan. Afayeenka ururka ONLF oo fariin adag u diray kuwa rabshadaha ka wada magaalada Jigjiga. Afayeenka ururka ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo fariin adag u diray kuwa rabshadaha ka wada magaalada Jigjiga, isaga oo tacsi u diray reerkii iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistay inaan dhowaan lagu dilay magaalada Jigjiga. Waa mar kale iyo fariimihii fariimaheennii halgamaaga ay ku socday shacbigeenna. Maanta waxaan jeclahay laba saddex qodob oo kooban inaan ka hadlo. Oo ugu horeyso, tacsi aan u dirayno. Isaga oo la hadlay shacabka ayuu u sheegay in aanay munaasab ahayn in dhagax tuur iyo dabshid laga sameeyo xilliyada bannaanbaxa, balse loo baahan yahay in si nabadaysan looga faa'iidaysto xurriyatul qowlka.
دين عقله وحا او مامول كا ديغان كا يقيد مدى امان كا كوبوريي ان آن دادكا رايات كا لو اديكسان حباد نول نول حليادا اي كوچران عباشوين كا عبد القادر حسن هيرموغي او افايين كا اوروركا او انف ايا ورباهين تا دان كا او شيغي ان هوغان كا ساري اي اوروركودو مارين تا سابتدا او كوبيغان صدن كا بيشن نوفمبر اي كسو دغي دوران قرون كدياردها اي بولا انترناشنال اي عاصمة دفن فينة قدوميها اوروركا محمد عمر اسمان يساقالي طبان كاميدا هقامي ياشا اوروركا ووصر يا ايا اللفلايا ان اي سوقاري دوران عاصمة دفن فينة افايانكا يا حكومة دحكوور قليي ان لوصمي يو ديار قرو سيدي لوسو دوين لها هقان كسر اي اوروركا او انالف work waxa ay noo soo diyaariyay oo halkan idin kala socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Haashi dhinaca farsamada waxa ay naga taakulaynayay farsamayaqaan Cabdi Jamal dhamaantayo waxa aanu idin kaga tagayna sidaas iyo is arag dambe oo xiiso badan.